waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaar ah siiyey shaqada suuqa. Asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo 12 rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa bakaaraha oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda la hadlayo oo dadkana way ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsi wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshadana way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ganacsi ku leh bakaaraha, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi, rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa bakaaraha cid walba inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aana lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahaynkan dowladda, waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda.